doorashadii soo bilaabatay 2020 ilaa 2022 socotay oo annaga reer Jubbaland ahaan maanta nagaga eg maanta waxay ku soo gabagabowday qaybtii labaad ee degan doorashada Jubbaland kuraasi taalay degmada Ceel Waaqra lagu qabtay shalay aan qabannay qaar maantana aan gabagabeynay shantii dambeysay shalay 11 baa la qabtay maantana shan baan dhammaynay maanta sidii loo kala helay kuraasta waa sidan kursiga 131 waxaa ku guuleystay Axmed Cusmaan Ibraahim kursiga 122 waxaa ku guuleystay Mursal Maxamed Khaliif kursiga 110 waxaa ku guuleystay Maxamed Muxamed Maxamed kursiga 123 waxaa ku guuleystay Faadumo Faarax Aadan kursiga 125 waxaa ku guuleystay Cabdirashiid Maxamed Ducaale waxaan u rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed dowlad khayr qabto oo cusub iyo baarlamaan khayr qaba oo fiican degaan doorashadan hadda aan idin kala hadlayo maanta ee Ceel Waaq shalay 11 baa la doortay maantana shan isku darkooda waa 16 kursi 16kii kursi ee ku asteysnaa degaan doorashada labaad ee Jubbaland halkaas ay ku egtahay horena waxaan u sameynay 72kii degaan doorashada koowaad oo lagu qabtay Kismaayo halka waxaa isku darkooda noogu dhammaystirmay 51 xildhibaan oo Jubbaland u matali doona dowladda federaalka baarlamaankeeda waxayna kala yihiin 43 aqalka hoose ah iyo 8 aqalka sare ah guul baan idan leeyahay dhammaan allahna guuleeyo